أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسود والبركة حبين مي أعلن سيدة ميديا وحبين نمو جمعة سوكالي سوكالبا حساسي اي نوصو سعلو فضلاً نلاتشوك حق حساسي يا مدحوينها قلمودك أحمد عبد كاري قرقر أو سوين وبهدل ور عرصنا كقاضي مدوغم الشرحين تمعاركا أو دوانها بصاحب لها إسلام مركاسنا وقسل الجري حفلة دي حالي إير ريز الوزارة روبلة أيو روك لقلي مدوغم الشرحين تمعاركا أحمد عبد كاري قرقر أو أهنين إسببدل أيا وحا ويروان مقليي مالمهان الدنب أقيار إيادو دورة شريمال في عنصو قارتي وحيا وكال شيك شيغيا وحا ولا جيدا ميدو بمشارحين تمعاربكا مركا وحا لين نهي دورة شدي والجوغا وانا لغو جرا أقل كي سروا وصو دمادي كي أقل كهو سنوا لغو جرا وضيا شقار كودا هدي وحوغا وقتي ودي من يحي او وحسي كيهين دورة شد الدنب هسو الميتيان وحونا ولا جيدا دورة شد الدنب إيه لبكن إيشاني لباتنكا إيه حجو جيان دير taasi oo ula jeedo in aysan marnaba diyaar ahayn midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina markasta ay dayro wadaan taa ayuu ku garbaashay midowga musharaxiinta mucaaradka ahmed abdi taariiq qorqor ayaa lagu xasuustaa markasta uu magaalada muqdisho yimaado inuu qoslo midowga musharaxiinta mucaaradka sida madaxdi hore ee dalka soo xukumay jirtay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh ahmed qorqor ayaa ahnin aad isku badbadala isla markaasina gadaal ka hagaya madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo waxaana macquul ahay hadalka uu ku garbaashay saaxiibadiis midowga musharaxiinta mucaaradka inuu soo dhiibay kalitaliya ninka madaxa adag ee filo soomaaliya ku dhuumaalaysanaya maxamed abdullahi farmaajo geesta kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa xalay ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho shan kursi ah oo ka mid ah golaha shacabka qorqor ayaa hadalkan kaga dhawaaqay xaflad casho sharaf ah oo xalay loo sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble wuxuuna sheegay in doorashadaasi la gudageli doono qorqor ayaa intaasi ku daray in shantaasi kursi ay calaamaysan yihiin isla markaasina soo saaristooda aysan qaadan doonin wax ka badan saddex maalmood waxa uu faray guddiga doorashooyinka maamulka galmudug inay isla maanta bilaabaan isku keenista odayaasha qabaa'ilka shantaasi kursi si loogu dhawaaqo musharaxiinta maamulka galmudug ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee dhammaystiray doorashooyinka aqalka sare waxaana qorqor lagu eedeeyey inuu si ula kac ahay u dheereeyey doorashada aqalka sare isaga oo muddo kororsi dadban kala shaqaynaya filo soomaaliya oo ay xulufo yihiin dhinaca kale liiska shanta kursi ee golaha shacabka galmudug ayaa lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka galmudug ayaa shaaciyey liiska shan kursi oo ah kuwa ugu horreeya ee lagu dooranayo maamulka galmudug kuraastani shanta ee lagu dooranayo galmudug maalmaha soo socda ayaa tirsigooda iyo xildhibaanada ku fadhiya waxa ay kala yihiin kow eber afartan iyo saddex xuseen qaasim yuusuf labo eber kontan iyo afar cabdishakuur cali mire saddex boqol iyo afar mahad cabdalla cawad afar eber lixdan iyo toddoba cabdulaahi cali axmed shan eber labaatan iyo lix ikraan aadan absuge xalay ayay ahayd markii uu madaxweynaha galmudug ku dhawaaqay inay maalmo gudahood dooranayaan shanta kursi ee xildhibaan ee ugu horreeya maamulka galmudug dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo xalay khudbad ka jeediyey casho sharaf loogu sameeyey magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay inuu ku guulaystay qorshihii uu u tagay deegaanka galmudug howlihii aan u imid galmudug ee arrinta doorashadu ugu muhiimsaneyd waxay ku dhammaadeen guul waan ku ammaanayaa madaxweyne qorqor in uu xilli dhow u qabtay bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayuu yidhi rooble dowlad goboleedka galmudug waxaan garab uga nahay hirgelinta dowladnimada nidaamka iyo kala dambaynta si bulshada deegaanka horumar u gaarto ayuu yidhi rooble rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya rooble ayaa la filayaa inuu sidoo kale uu booqasho ku tago caasimada maamul goboleedyada kale si uu u dhiirageliyo in la bilaabo doorashada golaha shacabka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in soomaalida ay ceeb kala kulantay doorashooyinka daba dheeraaday isaga oo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamka weydiinayaan sababta ay u qaban la'yihiin doorashada xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lagu soo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadka taasi oo aad u adag marka la eego muddada ay qaadatay doorashada aqalka sare dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta ayaa ka fakaraya inay ku dhawaaqaan gole qaran oo dalka maamula haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabaynin ilaa dhammaadka sanadkan ayna ku jirno fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed oo ololihiisa xawaaro sare u socda beesha caalamkana dalab culus hor dhigay dalalka norweyn maraykanka iyo ingiriiska oo si xun u canaantay ra-iisul wasaare rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka
banaanbax xoogan oo ka dhacay magaalada Baladweyne. Aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa kordhiyay ololihiisa doorashada isagoo markaani bilaabay naqshad uu dalka xukunkiisa ugu soo laaban lahaa. Shir gaar ah ayuu la yeeshay xubnaha beesha caalamka isla markaasina ay ka arinsadeen doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxa uu yidhi waxaan kulan kula qaatay aaladda fogaan aragga wakiilada beesha caalamka waxaana ka wada hadalnay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaan la wadaagnay aragtida golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ee ku aadan muhiimadda ay leedahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada si dalka horay ugu socdo ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxaan beesha caalamka ugu mahadcelinayaa kaalmada ay siinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si loo gaaro nabad waarta iyo horumar ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa iminka dhexda u xirtay sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana badbaadin lahaa tiimka fila Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya dhinaca kale Mareykanka Norway iyo UK oo qoraal bahdil ah u diray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaare Roble shuruudna ku xiray qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa shuruud adag ku xiray inay bixiyaan lacagta weli ku dhiman ee lagu taageerayo qabashada doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaga oo qoraal bahdil u muuqda u diray madaxda Soomaalida qoraal loo diray ra'iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed safiirada dalalka Mareykanka Norway iyo UK ugu jawaabeen codsi looga dalbanayay lacag gaaraysa 3.7 milyan oo dollar oo loogu talagalay hay'adaha maareynta doorashooyinka iyo qarashaadka codbixinta iyo macluumaadka dadweynaha lacagtaas ayaa qayb ka ah 27 milyan oo dollar oo guddiga doorashada uu go'aamiyay inay guud ahaan ku bixi doonto doorashada hase yeeshee Mareykanka Norway iyo UK ayaa ku gacan seeray dalabkaasi waxaana qoraalka lagu yiri waxaan xuseynaa in lacag idinku filan aad heli kartaan oo ay ku jirto mid ka mid ah deeq bixiyaasha caalamka si loogu dhammaystiro qayb muhiim ah oo ka mid ah doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya marka ay noqoto codsiga ku aadan lacag dheeraad ahay dowladda Mareykanka Norway iyo UK waxay si wadajir ah u xaqiijin karaan inaan awoodno bixinta lacagta dheeriga ah ee la codsaday oo ah 3.7 milyan waxaan tani samayn doonaa innaga oo u marayna barnaamijka taageerada doorashooyinka ee qaramada midoobay si kastaba waxaa ka walaacsannahay kalsoonida iyo jadwalka hannaanka doorashada ee sida aadka ahi u dib ugu dhacaya mar kasta ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay saddexdan dal ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in lacagtaani ay kala bixi doonaan laba goor oo kala ah tan koobaad oo ay tahay marka doorashada ay si macno leh oo la isku hallayn karo ugu bilaabato ugu yaraan 3 maamul goboleed marka dhammaan lacagta musharaxiinta xildhibaanimo la soo xareeyo isla markaasina la xaqiijin karo qaabka loo isticmaalayo qaybta labaad ee lacagta ayay Mareykanka Norway iyo UK sheegeen inay bixin doonaan labo marka ugu yaraan 3 meelood laba meel kuraasta golaha shacabka lagu soo doorto dhammaan goobaha codbixinta waxaa intaas dheer oo ay dalbadeen sharaxaad ku saabsan in laga soo baxo waajibaadka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 300 dhinaca kale magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbax roobdoon ahi kaasi oo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi culimada magaalada Baladweyne ayaa dibadbaxay iclaamiyey iyagoo dadka ay isugu tageen fagaarayaasha iyo barxadda iskuulka mujamac ee magaalada Baladweyne iyaga oo sameeyey allabari xoogan isla markaasina roob la'aan ayaa ka jirta dhulweynaha Soomaaliyeed ayagoo alla ka baryay in uu roobka u keeno ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi roobdoonka ah dalka Soomaaliya ayaa iminka abaar xoogan ka jirta isla markaasina meelaha qaar waxaa la arkayaa xoolihii dadka lahaayeen oo si weyn u dhammaaday isla markaasina dadka qaarkood ay ka soo hayaameen deegaanadii ay ku isticmaali jireen xoolahaasi xog xasaasiya farmaajo Mr. Roble ayaa qaadaya mas-uuliyadda muddo kororsiga cusub ee iminka socota tan iyo markii ay dalka si rasmi ah ugu bilaabatay doorashada iska daba dheeraatay ayaa waxaa marba sii kordhayay muddada ay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta ay dalka ku xukumayaan sharci la'aan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya oo bilaabatay 29kii Julaay ayaa waxay socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar waxaana lagu dooranayay muddadaasi 14 sanatar oo keliya sidoo kale waxaa dhowaan si hordhac ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada golaha shacabka oo iyadu ka baaxad iyo shaqo badan midda aqalka sare taasi oo sii kordhinaysa muddo kororsiga dadban ee ka socota fila Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyay in dalka uu ku socdo muddo kororsigii laga badbaadiyey
kaasi oo dagaal xooggan ka riday magaalada Muqdisho asiga oo ka digaya ayaa waxa uu yiri fila Soomaaliya waxa ka socoto muddo kororsi dadban hadaba yaa qaadanaya mas'uuliyadda muddo kororsiga sida dadban u hirgelay sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda waxa mas'uuliyadda u weyn ee muddo kororsiga dadban ee ka socota fila Soomaaliya dusha u ridanaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble farmaajo ayaa iska wareejiyay gacan ku haynta arrimaha doorashooyinka iyo amniga taasi oo ku wareejiyay Ra'iisul Wasaare Roble oo ah mas'uulka ugu sareeya ee hagaya doorashooyinka aminka ka socda gudaha dalka Soomaaliya Roble waxa uu ka soo bixi waayay mas'uuliyadii loo dhiibtay wuxuuna qayb ka noqday xarigjiidka siyaasadeed ee dalka isaga oo ku mashquulay khilaafyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn iyo xilal magacaabis joogto ahay Ra'iisul Wasaaraha ku mashquulsan magacaabista wasiiro ilaa agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharciga siinaynin inuu isbeddel weyn ku sameeyo xilalka dowladda laakiin dowladda farmaajo ee sanadka sii joogta xilka ayaa sharci darradaasi caadi ka dhigatay iyadoo uu Roble ka faa'iidaysanayo arrimahaasi warbaahinta ayaa ogaatay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo doonaya inuu xilka sii haysto maadaama madaxweynaha cusub ay ka dhigan tahay inuu meesha ka baxayo horey waxaa Roble loogu soo xigtay warar sheegaya in farmaajo uu doonayo in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa Abriil 2022 laakiin waxaa hadda muuqata in Roble uu sidoo kale fursad u arko in doorashadu sii daahdo si ay ugu suura gasho inuu dano gaar ahi ku gaaro taasi oo si cad uga hortimid beesha caalamka si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka dhegta dhiigga u dartay Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka